wanagsan daawadayaal dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin aqalka hoose ee koongareeska maraykanka ugu dambayn doortay afhayeen kadib markii muddo afar cishaa ay dorashada afayeenka isbaaro u dhigteen koox yar oo mayal adag oo ka tirsan xisbiga mucaaridka jamhuuriga boosaaso iyo degmooyin ka tirsan puntland oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku aya daawan doontaan barnaamijkeena kubanaha maanta aan ku bilownay bug smariwa adag kadib aqalka hoose ee congareska maraykanka ayaa fayeena u doortay kevin macarty oo ka tirsan xisbiga mucaaridkee jamhuuriga doorashadiisa ayaa muddo afar cishaa waxa sbaaro u dhigtay koox mayal adag oo ka mid ah garabka midigee xisbiga jamhuuriga kooxdan ayaa waxa ay diidan yihiin awoodda hogaamintiisa guusha kevin mkarty ayaa soo afjartay doorashadii ugu dheerayd abid ee afhayeen lagu doorto tan iyo sannadkii kun sideed boqol konton iyo sagaalkii weriyahayaga maxamed bashiir cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya kadib shan iyo toban wareeg oo codayn ah oo la qabtay muddo shan maalmood oo xiriir ah iyo tanaasulaad u u sameeyey garabka midigta fog ee xisbigiisa xildhibaanka laga soo doorto gobolka california kevin macarthy ayaa ugu dambeyn loo doortay inuu noqdo afhayeenka golaha wakiilada maraykanka makarthy oo konton iyo toddobo jir ah ayaa muddo sannado ahba doonayay inuu noqdo afhayeenka golaha wakiilada toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu si is-dabajoog ah ula kulmayay xubnaha jamhuuriyiinta si uu xaqiijiyo codkooda laakiin afar iyo toban goor waxaa diiday ilaa labaatan xibnood oo ka tirsan xisbigiisa makarthy ayaa helay laba boqol iyo lix iy toban cod isaga oo waayay hal cod oo ka mid ah tirada looga baahnaa guushiisa wareeggii afar iyo tobnaad iyadoo koox yar oo garabka midig ah ay taaka u dhigteen inkastoo uu ballan qaaday kharash dhimis iyo tanaasulaad kale taasi oo sababtay inuu ku guuleysto codadka qaar badan e oo e ka mid a xildhibaanada garabka midigta fog ee xisbigiisa oo horey u diidanaa codka ugu muhiimsanaa ee uu makarthi raadinayay ayaa ahaakan xildhibaanka mayalka adag ee mad gates oo ka aamusay halkii uu kaga codayn lahaa makarthi xubno katirsan hogaanka xisbiga jamhuuriga oouu ka mid yahay makarthi ayaa dul dhoobtay gates oo laga soo doorto gobolka florida muddo daqiiqada ah iyagoo isku dayeeyey inay ku qanciyaan inuu bedelo go-aankiisa ka hor intaa makarthi uusan aqbalin guuldaradii afariy tobnaad macarthy ayaan marnama muujin inuu ka hari doono tartanka uu ku doonayo inuu inu ku noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada gacanka hadal kooban ayaa ka dhacay goobta doorashada iyadoo mike rogers uu handaday gates laakiin xubnaha kale ee xisbiga ayaa dejiyay rogers codeyntan ayaa waxa ay jahawareer ku riday golaha wakiilada kadib muddo toddobaad ah oo codayn is-dabajoog ahii ay socotay taasi oo iftiimisa kala qaybsanaanta ka dhex jirta xubnaha xisbiga jamhuuriga waa markii ugu horreysay tan iyo kun iyo siddeed boqol iyo konton iyo sagaalkii ee xarunta koongareeska maraykanka ay wajahdo doorasho ragaadisa howlaha shaqo ee xubnaha koongareeska waan ku faraxsanahay inay soo idlaatay doorashadii ayuu makaarti yidhi kadib guushiisii madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa qoraal uu soo saaray ugu hambaliyeeyey kevin macarthy isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in wada shaqeyn ay dhex marto hogaanka xisbiga jamhuuriga waxa aan u diyaarsanahay in aan la shaqeeyo jamhuuriyiinta marka aan awoodo waxaana ay codbixyaashu cadeeyeen inay ka rajaynayaan jamhuurigu in sidoo kale ay u diyaarsan yihiin inay ila shaqeeyaan ayuuyii magaalada boosaaso waxaa maalintii saddexaad ka socota diiwaangelinta dadweynaha oo la sheegay inay muddo shan iyo toban cishoa ka soconayso miyiga iyo magaalooyin ka tirsan puntland waliyaha yaga faadumo yaasin jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay boosaaso gudiga doorashooyinka buntlandna waxa ay asteeyeen konton iyo toddoba goobood oo ay dadku iska diiwaangelin karaan qaar ka mida dadwaynaha nasiibka u helay inay maanta isdiiwaan geliyaan ayaa v o a uga warramay dareenkooda ku aadan diiwaangelinta macalli aadan isaaq cusmaan waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inaan isdiiwaan geli anigoo ka tirsan qaxootiga boosaasa marka aad i aad baan ugu faraxsanahay magacayga waa khadra daahir waa issoo diiwaangeliyey maanta qofkaanu codaynayana qalbigeen kuhayaa magacayga waa luul aadan cusmaan maanta waa kufaraxsanay aan issoo diiwaangeliyey dee hadhou dambenaatal meaaarbintdu aadhiibtgoobaha diiwaangelinta waxaa ka dhex muuqda hooyooyin dhabarka ku sida ubadkooda iyo waayeel isdiiwaangelinaya

waniuiwiaoayn karodiiwaangelintan ayaa waxa ay si toosa uga socotaa gobollada bari karkaar iyo gardafu waana markii ugu horraysay ee deegaammadan laga fuliyo diiwaangelin dadweyne fdminjaama ugu dambayntiina kumanaanna ka tirsan kurdiyiinta ku nool waddanka faransiiska ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada baris si ay u xusaan sanad guuradii tobnaad ee ka soo wareegatay dilkii saddex qof oo kurdiyiina oo lagu dilay magaalada baris ee caasimada wadanka faransiiska mudaharaadku waxa uu ku soo beegmayaa laba toddobaad kadib markii nin hubeysan dabayaaqadii bishii december ee sanadkii labada kun laba iyo labaatankii weerara ku qaaday xarun dhaqameed ay leeyihiin kurdiyiinta uo ka tirsan degmada tobnaad ee magaalada baris halkaasi uu ku toogtay saddex xubnood oo ka tirsan bulshada kurdiyiinta booliiska ayaa xilay nin lixdan iyo sagaal jir a oo ay mas-uuliyiintu sheegeen in dhowaan laga sii daayay xabsiga isagaoo sugaya in maxkamad lasoo taago dibadbaxa sabtidii ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu xasuusto saddexdii haween ee kurdiyiinta ahaa ee lagu dilay weerar ka dhacay baris bishii janaayo ee sanadkii labada kun saddex iyo tobankii baaritaankii dilkaas ayaa lalaalay kadib markii qof looga shakisnaa dilkaasi uu dhintay waxyar ka hor intii aan maxkamad la soo taagin sanadkii labada kun sagaal iyo tobankii waxaan jeclaan lahay in dowladda faransiisku ay ka jawaabto su-aalahayaga oo kiiska ay si dhow u eegto sidaasina waxaa tihi mid ka mid a dadkii kurdiyiinta ahaa ee dibadbaxa ka dhigayay magaalada baris haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha magaalada london ee waddanka ingiriiska waxaa shalayto oo ku geeriyooday mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ciyaaraha kubadda cagta ee soo maray qaranka talyaaniga macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee chelsea jineluca viali jiluca viali oo konton iyo sideed jira ayaa u dhintay cudurka kansarka oo uu muddoba la daalaadhacayay xanuunka kansarka ayaa markii labaad ku soo noqday janyeluca iali inkastoo markii hore uu ba e, ka bogsooday laakiin haatan xanuunkan uo muddooyin badanba la xanuunsanayay ayuu u geeriyooday janye luca aviali jnluca aviali ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu caansanaa ee soo maray qaranka talyaaniga waxa uuna ka mid ahaa xulkii talyaaniga ee sanadkii kun sagaal boqol iyo sagaashankii ku matelay koobkii kubadda cagta adduunka ee uu talyaanigu martigeliyey sidoo kale ciyaaryahan jneluca aviali ايا اوسو كالا عيارك وحا كوبادا سمبادوريا يوفانتوس ايو اجلسي انك استو كوحدا كرمانانسي وكاسو بلابي عياريسا هادانا وحا وحيدو قعان كون نغضي مددي و عياري كوحدا كوبادا سمبادوريا او اساقا ايو تابرا حولكا غران كي تلياني اها تن منشيني اي كحده حديقه اي كوحدا مددي اي لبادا حديقو عياريين كوحدا سمبادوريا وحا اوسو رقا ان اي كو koobka kubada cagta ee wadanka talyaaniga ee horyaalka sereada iyo koobka loo yaqaano italian cab sidoo kale koobka cab winer scab ayay ku guuleysteen waqtigaasi oo kooxaha napoli iyo yuventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee semillan ay ahaayeen kooxaha ugu awooda badan ee wadanka talyaaniga sidoo kale ciyaaryahan ageneluca viali ayaa kooxda kubada cagta yuventus oou ku biiray sanadkii kn sagabayoaa waxa uu u qaaday koobka horyaalka qaarada eurub ee champions leagua iyo sidoo kale horyaalka wadanka talyaaniga iyo koobab kale ou xidigu ku guuleysay kooxda kubada cagta ee celsea oo xilyadii ugu dambeeyey u saftay na waxa uu laftooda u qaaday koobka f a cabka iyo weliba koobka Kaab cob winersca isagoo sidoo kale markii dambe kooxdaasi macalin u noqday jeluca viali ayaa ugu dambeyntay waxa uu ka mid ahaa macalimiintii kaaliyyaasha u ahaa tababaree manshini ee suuro geliyay koobka qaramada yurub in ay ku qaadaan garoonka wimbele ee magaalada london oo ay kaga adkaadeen xulka qaranka ee ingiriiska gineluca viali ayaa dadka sida dhow u yaqaanaa waxa ay tilmaamaan inuu ahaa ciyaaryahan kaftam badan oo mararka qaar ka yaabin jiray ciyaartoyda iyo weliba macalimiintiisi si, si kastoo tahaba tababare gineluca viali ayaa gebi ahaanba taageeryaasha kubadda cagta ee khaasatan uwa qaranka talyaanigu ay geeridiisa weli u baroor diiqayaan dhinaca iyo wadanka ingiriiska haddii aan jaleecana kooxaha kubadda cagta ee crystal balic ee southhampton ayaa fooda isku daray ciyaar ka tirsan koobka f ee kaabka ee wadanka ingiriiska waxaana kooxda crystal balic laga adkaaday laba gool iyo hal oo guushu ay ku raacday kooxda southhampton waa guuldaradii labaad oo xiriir ah oo ku dhacaysa kooxda kubada cagta ee crystal balic iyadoo dobadkii lasoo dhaafay do horyaalka wadanka ingiriiska kooxda totenam hatb ay kaga adkaatay kooxda tottenam hatb ayaa iyaduna kulan ay goordhaweyd la ciyaartay kooxda otsmoth waxay kaga adkaatay hal gool iyo waxba oo dirqi ah sidaasina wareega kale ayay tottenam hatba ugusoo gudubtay wagag daadyaal guud ahaan barnaamijkeena qubanaha maanta gaba gaba inta ayaan kusoo gabagabeynaya intaynu markale dibu kulmi doono waa maxamuud mascad ee dhammaanbabahda qubanaha dinku dhaafaya sida iyo